السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين مدن يا الكسر دوادا واروحي دلك يدبد النجاسو قاري قضى بدا كل دوان ورك عاو كداون السنة وحكم ده مدحينا هالجمهورية دايا ساك بتومي فدي غلبات يقولها وزير ده gobolka tijoro waxa laga dhaqaajiyay aqoon kororsi ku saabsan ka hortagga dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada ee dhulka xeebaha madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa maanta gudoomiyay fadhigii labaad ee golaha wasiirada ee sanadkan fadhiga golaha wasiirada amaraha lagu soo qaaday go'aanada ka soo baxay waxa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afayeenka xukuumadda muna jibriil ayaa ka waramaysa madam mudane maxamuud cali yuusuf waxa ugu horeynba sheegay in fadhiga golaha wasiirada ee saaka lagu soo qaaday mashruuc dhagalay oo ku lug leh miisaaniyadda ku talagalka 2015 ee golaha raadiyoga iyo telefishinka jamhuuriyadda jabuuti oo dhan 1,900,000,504,844 waxaana miisaaniyadda ku talagalka ee golaha raadiyoga iyo telefishinka jamhuuriyadda jabuuti ee 2015 ka muuqata kor u kac ka dhashay RTD oo ku tallaabsatay abuuritaanka 3 laamood oo xagga TV-ga oo ku baxa afafka waddanka iyadoo adeegsanaysa teknolojiyadda casriga ee TNT iyo meelmarinta nidaam ku lug leh warbaahinta loo adeegsanayo teknolojiyadda cusub ee warbaahinta waxaa iyaduna jirta in 2015 RTD ugu talagashay iskuna diyaarisay kor u qaadida soo saarka tirada iyo tayada barnaamijyada gaar ahaan ka baxa raadiyoga oo gaadha dhammaan gobollada dalka gudihiisa iyo dalalka degmadaba waxaa intaasi soo raacsan barnaamijyada ka baxa TV-ga oo lagu baahiyo sateliitka in la kordhiyo tirada wariyayaasha dibadda RTD ay ku leedahay iyo aasaaska idaacad goboleed oo laga hirgeliyo dakhil kor u qaadida adeega bulsho iyo xoojinta maamulka RTD ee qorshaha ku jira in la kala saaro maamulka raadiyoga iyo telefishinka waxaana ujeeddada ka dambaysa ay tahay xoojinta soo saarka barnaamijyada iyadoo tababarka teknolojiyadda cusub ee shaqaalaha ay barbar socoto miisaaniyadda RTD ee 2015 waxaa loogu talagalay in ay suurageliso joogteynta dadaalka RTD ay ugu guda jirto iyo habsami u maamulka midhaha ka dhashay horumarka ay ku tallaabsatay fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay oo kale miisaaniyadda ku talagalka 2015 ee madbacadda qaranka oo dhan 308 milyan oo faranka jabuutiya miisaaniyadda waxaa tixgelinaysaa madbacadda qaran oo ku talagashay inay adeegyo fara badan oo kala duwan u fidiso macaamiisheeda gaarka iyo shirkadahaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf ahna afayeenka xukuumadda mudane maxamed cali yuusuf aan idhaahno waxa uu sheegay in fadhiga golaha wasiirada ee saaka uu mar kale dib ugu magacaabay docr jaamac maxamed xasan jagada guddoomiyaha jaamacadda jabuuti waxaana intaas uu ku daray in qodobka 4 ee golaha wasiirada saaka isku raacay uu ku saabsan yahay mashruuc dhagalay oo ku lug leh magacaabidda iyo xil u xaqiijinta mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka waxaana la magacaabay muna jibriil ayaa mar kale ka warramaysa axmed hadi cali xuseen geedi iyo muno cusmaan aadan la taliyaha farsamo ee wasiirka caafimaadka docr saciid cabdalle geele agaasimaha kumeelgaarka ee xarunta ka hortagga iyo waxbarashada ee yuunis tuuse docr ibraahim maxamed ibraahim agaasimaha kumeelgaarka waaxda daryeelka caafimaadka ee macadka qaran ee caafimaadka guud marwo baahya maxamed axmed xoghaya fulinta marka magiciga lasoo gaabiyo loo yaqaano CTELSBT marwo daaqa abubakar xadi agaasimaha horumarinta caafimaadka xuseen maxamed xuseen agaasimaha kumeelgaarka ee caafimaadka gobollada waxaa iyaguna xilkii ay hayeen loo xaqiijiyey mudane cali siley cabdalla xoghayaha guud ee wasaaradda caafimaadka muna cusmaan xasan agaasimaha xafiiska maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda docr xuseen yuusuf dharaar agaasimaha macadka qaran ee caafimaadka guud cabdiraxmaan maxamed abubakar waaxda maaraynta mashaariicda ee wasaaradda marwo nimco muuse cali agaasimaha caafimaadka hooyada iyo ilmaha
دكتور حسن عبد الرحمن علمي أجاسماء حرونتا إيبك الدووينك إيا قلبك مهمك أه مديان محمد سعيد أجاسماء دكتورك بلبلة جامع علمي يابي أجاسماء قود إير دكتورك وين إيبلتي مروى زهرة موسى بوح أجاسماء دكتورك دارا حنان مروى منيرة علي أحمد أجاسماء حرونتا قرن إي عفماتك إيو ترانك إي حسينية موسى بقرة حسن أجاسمها دكتور كا دكتور شكيب سعد عمر مهد إبراهيم حسن أجاسمها دراسات كا قرشين تا يو إسكاشي عالمي جا وقدام بنتي فرديك قولها وزيرة دي ساكا وحور بحنو كردقي سي وزير كارمها ديبدا يو إسكاشي عالمي جا أهنا أفايانك حكومة دا مدن محمود علي يوسف أو فرديك أوغا ورمي شركي وزيرة دي إيقاد أو كاقا قيب غلاي طبانكي بيشان مغالي دي مقدشو شركاسي وحاسي غارا لوغا حالي حوجين تي أمنيغا إيو حاسي لوني دا سوماليا wararka kale dalkana waxaa kamida wasiirka deegaanka mudane maxamed muuse ibraahim balala ayaa shalay gudoomiyay munaasabad ka dhacday xafiiska prefecture ee magaalada tijor waxana munaasabadaas ay ku saabsanayd daqajinta mashruuca prodermo gaar ahaan ka hortaga dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada ee dhulka xeebaha nasir umar ayaa ka warramay wasiirka deegaanka mudane maxamed muuse ibraahim balala markii uu gaaray magaalada tijor waxa halkaas si dheeran ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiinta gobolkaasi waxaana intaasi kadib loo gudagalay howlaha mashruuca prodermo ee lagaga hadlayo isbeddelka cimilada munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka mudane diini cumar prefega magaalada tajora gudoomiyaha maamul goboleedka iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi ujeedada mashruucaasi ayaa ku saabsan xoojinta tayada aqoonta xagga deegaanka ee bulshooyinka ku dhaqan xeebaha gobolka tajora waxaana dadka ku nool xeebaha muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo dirsay saameynta isbeddelka cimilada oo ay ka dhashaan abaaro iyo biyo la-aan mashruucaasi oo dhan 7,630,000 waxaa maalgeliyey sanduuqa adduunka ee daryeelka deegaanka waxaana laga dhaqaajin doonaa degmada xalli ka tirsan gobolka dikhil iyo degmooyinka u dhow xeebaha ee gobolka tajora waxaana mashruucaasi oo qeyb ka yahay howlaha dhismaha biyo xidhan lagu sameyn doono dixda markasi ee magaalada tajora iyo ceelan laga qodi doono gobolkaasi mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa aad u mahad celiyey wasaaradda deegaanka waxaana intaasi ku dareen in ay doorkooda ka qaadan doonaan mashruucaasi intaasi kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha maamul goboleedka iyo prefega magaalada tajora waxaana ay aada u soo dhaweeyeen howlaha mashruuca prodermo waxaana intaasi ku dareen in isbeddelka cimilada laga dareemay muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka tajora waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka mudane maxamed muuse ibraahim balala waxaana uu sheegay in mashruucan uu yahay mid ay kaga jawaabayso xukuumaddu dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada waxaana yidhi sida tan joogitaankiinu waxa uu ka marakacaya ahamiyadda aasaysaan barnaamijkaasi iyo sida wanaagsan ee aad ugu howlan tihiin xoojinta horumarka dadweynaha ee ku dhaqan gobolkaasi idinka oo la socda deegaanka iyo horumarka dhaqaale ee bulsho ee gobolka tajora dadka ku nool gobolada dalka gudihiis waxay la tacaalayaan saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada ee kale ah abaaraha iyo biyo la-aanta sidoo kale dixda marsaaki ee magaalada tajora waxaa mararka qaar ka dhasha khasaaro qalabeed kadib markii lasoo gabagabeeyey aqoon kororsigaasi waxa aan wareysi la yeelanay agaasimi ku-xigeenka deegaanka oo sheegay ahamiyadda uu xambaarsan yahay dhaqaajinta mashruucan prodermo ee ku aadan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada ee dhulka xeebaha waxaan hadaladiisi ka mid ahaa sidatan jibuuti bishii 10-aad baa lagu furay markiitan waxaa jeclaan bishii sanadkii dhammaadkiisana december waxaa ku furnay dikhil maanta waxay tahay maalintii tajora marka hadda in yar ku macnayo isbeddelka cimiladu wuxuu ku leeyahay munaasabad badan buu ku leeyahay hadii la eego dhibaato badan buu ku leeyahay hadii la eego biyaha beeraha kalluunsada hawada donk si loo daya lahaa waa in la sameeyo mashruuco mashruucan muxuu ka yahay mashruucan badanay wasaaradda deegaanku ka hirgeliso dhammaan jibuuti oo dhan hadii la eego shanta district iyo magaalada jibuuti marka mashruucan wuxuu ku saabsan yahay wuxuu ku salaysan yahay saddex tiir tiirka horeeya waa sidii loo xoojin lahaa biyaha soo saarka biyaha wixii raac biyaha markaa waa afar ceel oo lagu qalayo tajora oo ku taa mid waa tajora midna waa dirkarle midna waa khalaf midna waa abuuya iyo tawun muhiimsan oo ubad masaarkida amba oo laga samayn doono protection si ula dagaalanta
in dadka iyo waxa soo gala talabaad tirka labaad hadda eegno waa tir ku saabsan dhinaca beeraha oo beero badan la siiyay mar hadda biyashay inaa beero la sameeyo wajiyi oo beero oo biyaha dadka la siiyo say beero oo wixii raacsanada beero dhan la soo raaciyo shaqaalihii la baro la tababaro wax kasta loo sameeyo ta saddexaad waxa weeye si loo xoojin lahaa loo kobcin lahaa dhaqaalaha dadka ka shaqeeya ama xoolo dhaqatada ama beeraha oo ay ka shaqeeya xagga wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane aadan xasan aadan ayaa ka qayb gelaya shirka 19aad ee wasiirada arrimaha dhaqanka ee dalalka carabta waxaana shirkaasi uu ka qabsoomayaa maalinta khamiista ee nagu soo eedan magaalo madaxda boqortooyada sacuudiga riyaad shirweynahaasi waxaa ka qayb gelaya in ka badan 30 dal iyo hay-ado kala duwan oo uu khuseeyo arrintani sanadkan waxa halkudhiga la qaatay waxa uu yahay adeegsiga afka carabiga waxa uu suurogelinayaa isdhexgalka dhaqamada iyo bini aadantinimada wasiir aadan xasan aadan maalintii shalay waxa uu la kulmay dhigiisa boqortooyada sacuudiga suleymaan bin cabdalla aba khayl waxaana kulankaasi ka qayb qaatay danjiraha dalkeena u fadhiya boqortooyada sacuudiga diyaadin bamakrama iyo la taliyaha wasiirka shucayb adjaal kulankaasi amuraha lagu soo qaaday waxaa ka mid a xoojinta xiriirka diimeed iyo dacwadda ee labada dal wasiir aadan xasan aadan hanirahay waxa uu ugu horeyn uga mahad celiyay dhigiisa martiqaadkii iyo soo dhaweynta wanaagsan ee uu fidiyey waxaana uu soo dhaweeyey xidhiirka walaaltinimo ee labada dal ay wadaagaan labada dhinac waxa ay ka hadleen xoojinta xidhiirka labada dal iyo baahida loo qabay in si wada jira looga hortago xagjirnimada iyo afkaarta fog ee maanta soo wajahday islaamka waxaana labada wasiir sheegeen aragtidooda in la fogeeyo afkaarta fog isla markaasina la dhowro xasiloonida bulshada waxaana intaas ay ku dareen in amurtaasi ka mid tahay salka bulsho kasta oo higsanaysa horumar iyo barwaaqo garoon ciyaareedka balbala ee fahad waxaa shalay galabtii si rasmi ah halkaasi looga dhaqaajiyey howlaha shaqo ee akademiga kubadda cagta ee east africa munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane baduul xasan baduul iyo mas-uuliyiinta kale ee xoghayntaasi ujeedada howlahaasi ayaa ah sidii loo horumarin lahaa ciyaarta kubadda cagta oo dalkeenu si weyn looga xiiseeyo ciyaarteeda waxaana looga gon leeyahay in lagu soo saaro dhalinyaro xirfad u leh kubadda cagta oo ka qaybgeli kara tartanada kubadda cagta adduunka akademiga kubadda cagta waxaa iminka ku jira 10 dhalinyaro ah oo da-doodu u dhexayso 6 ilaa 15 waxaana loogu talagalay in halkaasi lagu layliyo si loo xoojiyo tababarada iyo xirfadooda ku aadan kubadda cagta mid ka mid a oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay oon waxaan tusno dee wixii annaga aan lahayn inaan ciyaalka da u wareejino dee hadda ciyaalka inaan qabano waa xeer weyaan iminkana ilaahay baan ku mahadnaa maysterka oo noo saxeexay inaa informasiyonka la sameeyo oo ciyaalka la taababaro dee maantana anagu haddaan reer jubi tanaha diyaar baan ahay inaa ciyaalka barno oan u soo jeedno waddankeeni mustaqbalka dambe inay gacan qabano saa ciyaalka nox maanta looga reebo in dhulkan lagu dagaalamayo sakharada lagu cabayo waxaas inaan kala dagaalanno oon isboorka an ku qacan qabanno yaan aniga iftiin ordanto raggii juurintii waaweynaade inaan ku wala hadalno mid ka mid a ciyaartooygii hore ee qaranka xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane baduul xasan baduul oo munaasabadaasi hadallo ka jeediyey waxa uu ka warbixiyey ahmiyadda uu xambaarsan yahay akademigan kubadda cagta waxaana hadaladiisi ka mid ahaa xoghayebaduulxasanwarramay ujeedooyinka loo aasaasay akademiga oo loogu talagalay buu yidhi inuu soo saaro dhallinyaro ku fiican kubadda cagta oo isla markaasina ka qayb geli kara tartanada caalamiga ah waana mid heer qaran ah oo dhammaan gobollada dalka oo dhan ay ka qayb qaadan doonaan sida uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu horey u sheegay waxaan dhallinyarada fursad u siin doonaa buu yidhi si aan ugu muujino kartidooda xagga kubadda cagta waxaana ka bilaabaynaa buu yidhi salka waana tababar loogu talagalay in ay ka qayb qaataan dhallinyarada da-doodu u dhexayso 6 ilaa 15 waxaana arrintan dalkeenna u suuro gelinaysaa buu yidhi in uu ka qayb qaato tartanada kubadda cagta ee caalamiga ah
xogaynta dawladda u qaabilsan istaageersiga qaran oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada sare ama tacliinta sare iyo cilmi baarista ayaa qabanqaabisay aqoon kororsiyo ku lug leh barnaamijka taakulaynta ardayda kasoo jeeda qoysaska ay hantooda hooseyso iyo kuwa taagtooda yartahay. Waxaana aqoon kororsigaasi ka dhacay jaamacadda Jabuuti. Milo Jibriil ayaa faallada warkaasi nuuxisa. Xoghaya dawladeedka istaageersiga qaran iyo wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista waxay wadajir uga qayb qaateen barnaamijkii labaad ee lagu garab galayo dhalinta wax ka barata jaamacadda Jabuuti ee kasoo jeeda qoysaska ay hayntoodu yar tahay, ardayda ka timid gobollada dalka gudihiisa iyo weliba ardayda ku jirta jaamacadda Jabuuti ee baahida gaarka leh. Ujeedada aqoon kororsigan ayaa ah xoojinta istaageersiga iyo isgarabtaaga dhalinta ku jirta jaamacadda Jabuuti iyo sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada. Aqoon kororsigan waxa u joogay agaasimaha u qaabilsan howlaha jaamacadda Jabuuti Hiba Muumin, agaasimaha xoghaya dawladeedka istaageersiga qaran Marwo Aamina Axmed Warsama iyo wakiilka hay'adda UNICEF iyo weliba ardayda jaamacadda Jabuuti wax ka barata. Qodobada ay halkaasi ka jeedisay agaasimaha u qaabilsan howlaha jaamacadda Jabuuti Hiba Muumin waxay ugu horreyn bay u mahadnaqday mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay aqoon kororsigan, waxaana intaasi ku dartay in ardayda wax ka barata jaamacadda Jabuuti ay kasoo jeeda qoysaska ay hayntoodu yar tahay iyo inta gobollada ka timid ay dhammaantood ay mutaysteen in la isgarab taago. Waxaana aan rajaynaynaa in aan intan ka xoojino dadaalka haddii aan nahay mas-uuliyiinta xoghaya dawladeedka istaageersiga qaran, wasaaradda tacliinta sare iyo jaamacadda Jabuutiba. Muddooyinka dambe xoghaynta fulinta ee maaraynta khatarta iyo masiibooyinka ayaa qabanqaabisay aqoon kororsiyo lagu xoojinayo awoodda waaxyo ay xusayso maaraynta khatarta iyo masiibooyinka. Waxaana maanta aqoon kororsigaasi lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada ee Carta oo halkaasi ardayda ku jirta akademigaasi loogu fidinayay aqoon kororsiyo lagu wacyigelinayo hoos u dhigidda khatarta iyo masiibooyinka. Munaasabadaasi waxa u jeeday xogayaha fulinta khatarta iyo masiibooyinka Mudane Axmed Maxamed Madar oo isagoo ahaa gudoomiyaha, iyo Colonel Maxamed Cali Cabsiye agaasimaha guud ee akademiga Carta, iyo prefega gobolkaasi Caateeye Wacays Buux, iyo weliba gudoomiyaha maamul goboleedka Carta Mudane Cumar Jaamac Wadawaa. Mar uu ka hadlay munaasabadaasi xogayaha fulinta waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ay iyagu qalabaysan yihiin in ay mar walba u noqdaan haddii ay dhibaato soo fasarto. Waxaa kaloo sheegay in ciidamada ay haystaan nidaamka isgaarsiinta iyo macluumaadka iyo dhammaan waaxyaha dhulka iyo awoodda logistika oo dammaanad buuxda oo madax bannaani a leh. Sidaasi darteed ayay xogaynta fulintu khatarta ee masiibooyinka oo la kaashatay hay-adda UNICEF ay u hindisootay in aqoon kororsiyo lagu fidiyo ardayda ku jirta dugsiga tababarka ee Carta. Waxaana aan rajaynaysaa in la dhexgeliyo barnaamijkan tababarka loo fidinayo ardayda ku jirta akademiga Carta. Xildhibaanada reerta Jura ayaa maanta ugu deeqay deeq cunno ah dadweynaha ku nool Cadbuya. Waxaana ugu yaboohay Xildhibaan Xasan Cumar iyo Yuusuf Mutuna iyo weliba ururka caalamiga Liya. In ka badan 120 qoys ayaa ka faa'iidaystay, waxayna u mahadnaqeen xildhibaanada deeqdan guddoonsiiyey. Deeqdan ayaa ah mid nafaqo u leh ubadka oo dhisaysa jirka ubadka, xoojinaysana awoodda nafaqada ubadka iyo dadka nafaqadaradu ku dhacdo, waxayna ka hortagaysaa nafaqadarada. Xiriirka Jabuuti ee Kungfu Shi ayaa ku tallaabsaday shalay dhaqaajinta howlaha la xiriira ciyaarta Kungfu. Waxaa garoonka guuleed lagu soo bandhigay ciyaarahaasi oo ah darajada 7aad, waxaana kormeerka ahaa gudoomiyaha xiriirka Kungfuga Mudane Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaan Mau. Ciyaartan waxaa bartay ku dhawaad 350 qof oo ku nool dalka gudihiisa, waana ciyaaraha iminka caan ka soo noqday dalkeenna. Waraysi aan la yeelanay Bare Maxamed Cali waxa uu sheegay in uu kusoo dhaweynayo furitaanka ciyaartan oo kaalin muhiim ah kaga jirta ciyaaraha dalkeena. Waxa uu mahad celiyay xogaya dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo isagu yiri mar walba inala garab joogo taageerada hagar la'aaneed oo inoo suuragelinaya, buuri in maanta aan hore umar gaarsiino xiriirka. Waxaana uu ku tilmaamay in xiriirkani ama ciyaartana ay tahay qaybta ugu muhiimsan ee dalkeena oo noqonaysa muddooyinka dambe mid lagu faano oo cusub.
ciidamada jandarmariga ee boosta isku iskabika 13 howlgallo baaritaan oo ay halkaasi ka sameeyeen maalintii salaasadii aan soo dhaafnay waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 30 filter oo gaaswal ah waxana la sheegay in filteradaasi laga soo xaday shirkadda shiinaha ee dhismaha ee CCAACC ciidamada jandarmariga waxay intaas ku dareen inay gacanta ku dhigeen dadka lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin dambigaasi labada qof ee lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen falkaasi waxa ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin shirkadaasi oo laga leeyahay dalka shiinaha waxana ay doonayeen in ay filteradaasi suuqa madow geliyaan sidaas waxa sheegay ciidamada jandarmariga waxana intaasi dabadeed ciidamadu sheegeen in ay xoojinayaan baaritaanada si loo ogaado dadka kale ee ku lug leh waxa ay sheegeen oo kale in eedaysanayaasha la horgeyni doono garsoorka si looga maro sharciga wararka caalamka.